madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo wafdigiisa la jiro xeryihii dadkii kasoo barakacay deegaanadoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii baahi iyo colaad iyo biyola-aan iyo abaar ay isugu darsantay u yimaadeen ayaan soo booqanay. runtii inta wax yaalla waxaa waaye waa wax la dhihi karo wax un ilaahay uu ka gurman karo, ilaahay uu nooga soo gurmada aan rajaynayno waaye. dad aada u dhibaataysan loo diiday abaarta iyo biyola-aanta ay ka daran tahay dhibaatada uu ku haayo shabaabka. dadka markaan warsannay haataa awoodi waayeen inay beerahooda abuurtaan, shuruud looga dhigay inay lacag bixiyaan. marka runtii madaxweynahana waa kaga mahad celinaynaa inuu uu ka dhigo kormeerkiisi koowaad magaalada Baydhabo iyo dadka ugu horreeya uu arkaayo inay noqdaan dadkii soo barakacay oo duruufaha adag haysteen, si gooni ahna uu mas-uuliyad isaga saaray, sida sheegtay wasiiradda oo ergi gaara loo xil saaray. ahmiyadda koowaadna la siin doono dadkan sidii loogu gurman lahaa, deegaanadoodii loogu celin lahaa, nolol loogu samayn lahaa, cadowga soo barakiciyay loogala hadli lahaa, maxay ahayd nin walowna deegaankiisii iyo noloshiisi uu ku noqon lahaa ay ka bixi lahaayeen barakacan iyo qaxootigan. maanta Soomaaliya maalin ay qaxootinimo ku noolaan karta ma aha, ayadoo daruuftan ay jirta deegaankaada inaad qaxooti ku noqotana waa wax saxa ma aha. ilaahay baa se keenay, alxamdulilah, haddana ilaahay baa naga bixinaayo. waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala sida uu madaxweynaha uu koow uga dhigay priority-giisa koowaad in amnigana la sugo, dadkaana barakacyaalka ahna lagu celiyo barahoodii, nololna loo helo. waa kaga mahad celinaynaa, annagana waa ka shaqaynaynaa insha allahu. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.